markaan weynaado in dhulkan imika cagaarkan uu qallalan yahay aan ka dhigo dhul cagaaro no barwaaqo ah. Xanaan axmed, ka waran maanta farxaddaada iyo abaalmarinta halkan lagu guddoonsiiyey. Waan faraxsanahay aad oo farxaddayda ma soo koobin karo, hadal keliyata laguma soo koobin karo, laakiin se waan u mahad celinaya macalimiintayda igu soo tacbay shan sano ila soo tacbay, gaar ahaan macalimadayda Suhura. Aad baanan faraxsanahay, alxamdulilah, ilaahayna farxadda igu wado, waanad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa bal klaaskeed ka baxaysaa, klaaskeed noqonaysa? Anigu sidaydaba grade 5 baan ahay, grade 5 grade 6 baan u gudbayaa. Imisa luuqadood baad ku hadashaa? Saddex luuqadood. Afar may noqon kartaa, waxaan ku hadlaa may saddex baan ku hadlaa, waa carabi, waa ingiriisi, iyo sidoo kale soomaali. Ta afraad waa tii? Ta afraad caadi ugama aqaano, iska caadi waxa weeyaan, sidoo kale turkigan jeclay inaan barto. Ha waayahay bal saddexdooda nagu salaam bal. Marxaban bik, waa carabi. مرحبا بك واهلا وسهلا بك. Welcome to Muslim Ambassadors International. كل سورة هو Muslim Ambassadors International School حفلة ديدا. وايهي. ما حد ربطها إن النقطة مستقبل. مستقبل كم هنا ذا بدن أي كم يتعي إن النقطة قراء. النقطة حنشعلي إن النقطة قراء. سيدو كله حنشعلي إن النقطة قف وح أخرية. يسيدو كله إن كشقة يودولد. marka halkeed rabtaa inaad qabsato? agaasimaha beeraha waa rajo yar, madaxweyne ma rabtid? Waa rabaa, eg way sii kala waaweyn yihiin, laakiin imika saasa kusii guda jiraa. Eg waxaan doonaya inaan madaxweynaha beerta noqdo, waxaan doonayaa hadhow talasan markaan weynaado in dhulkeenna imika cagaarkan uu qallalan yahay aan ka dhigo dhul cagaaro no barwaaqo ah uu roob ku soo bato oo abaartan laga sheekeynayo. Waxaan imika ka jiraa dalka inaan sidan iyo si ka fiicanba ka dhigo.